lamu alakum waxaan ka hadlayaa maanta tayroydka su-aal dambena ha igu weydiinina mai garateen bismillah salamu alaykm aatu barakaatu awalan tyroydka waa ina fahamtaan inuu asbaab badan leeyahay waxaa keena tayroidka waa inaad garatid nahadhe tayroydka xanuunka maxaa keena kaas waa mid waa inaad garatid maxaa keena wayaaban ku siinaya information lacalawca ina ku caawiso m garaa dhatarana waa inaad agtid dhatar saxawaanad esid dhatarku caawinaaaoo waaadha adiga waa inaad naftada caawisidawgarae tyrwa sida wadnaa caloos beerkaliyaa sabadworgan u yaaa jiruaajiwao baa culusaabaa shaqada badan ee culus u qabtana waad dareemeysaa hadduu xanuunsado saameyn badan buu kugu leeyahay saameyn badan hordadaada farxaddaada noohin yani wax kasta caafimaadkaaga guud ahaan oo dhan buu maamulayaa

haddaad tahay dadka noocaas oo kale ah haddaba naftaada waa inaad gacanta ku qabatid yaa ima adigaa isdaweynaya oo go-aanka qaadan in isdaweysid taasna waa sharax dheer ama waxaad daranaysaa n dhakhtarkan isgeenaya dhakhtarkan isku dhiibaya dawaha i siiyo labaduba adigaa go-aanka gacanta ku leh laakiin waxaa ugu macaano ugu haboon waa maxay waxaa ugu haboon inaad fahantid od kale saartid tyrodka maxaa ii keenay haddaad isku artid tyrodkaga hedisid dareein dhammaandh aa jirkaagu daraa yahay timihii kaa daadanayaan hurdadaad hurdo ahayn caloosha ku xanuunayso qabow iyo kulayl aad daree warwar dareemaysd wadnuhu ku gariirayo

maraba inaan igu dheeraado laakiin wallaahi hadhe dadka wadlaxanu ku dhacay o dadka macaan ku dhacay o dadka tayrodka heesta nggaaga aata xataa kuma khaaaaga qaa wallahi kuma kaaars may garatay dawod tijaabisay oo cunto eegtay oo wax kasta aad eegtay laakiin wax kaliyaa jirta aanad hagaajin waa stresska stresk waxaad moodaysa n la waashayo buuq la stresk wax kasta way noqon kartaa overwelming noloshii dadkeeda fikiryaro basiid wrwr wayaab kugu dhacay waajinrwaa hagaajin kara wlaiwalahagajin kar aiyaada badanheedhdiyaa maah inisawaawbayra maadaamwaa sahla aadraadinsi dcaalojign anuunaaga ku aamusna اما واحد رهضه ما يوان دالي مريمي عاوتان بندونيا خلاص السلام عليكم